saarka jeef aaqil yoonis runtii waa nin hawshaa caaqilnimadan ka soo bixi karaya. Waxaan leeyahay jeef caaqil yoonis, saaxiib ilaah kugu asturo hawshaasi aad qaaday maanta. Maanta halkan dee xafladda waxaa weeye duco iyo dardaaran unbaa meesha yaalle, wax badan oo kale ma yaallo caleemasaarkii caaqilka. Caaqilka waxaan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay tubta toosan waafajiyo, cadaalad, sinaan iyo midnimo uu ku maamulo beesha. Taariikh bay u lahaayeen oo isagoo shirka laga weydo wax loo odhan jiray, ninkii ugu dambeeyey halkaa inoo doona hebel baa maqane cismaan sugaa maqan baa la waa gadbuursi kala bixi waayo dhexroo la joogo waa see sheekay ugu soo gaadhay cismaan sugaa la doona arrintiisa ay ku dhammaatay isaguna inuu sidii oo kale u noqdo ayaan ilaahay ka rajaynayaa. Kuwa doortayna waxaan kula dardaarmayaa, haddaad doortay ood keenteen dee beryaha ka daba hadla ilaah ka ag hadla oo wuxuu hagaagsanna u sheega oo la taliya oo sidii dhaqanku had odayaal isaga ka dambeeyaana ha jiraan, laakiin isku sii days taladeennu maanta haddaan nahay samaroon saasay noqotee isku sii dayska ha laga ilaaliyaan anugu leahay oo cid gooniyaha oo khaasa oo talada isagu uu ka qaato iyaguna la taliya dadkuna wuxuu soo dhiibtaanna dee u sameeya taana isaga oo ayida oo adkeeya sidaa uu nuur sheegay waay maysid cid haddana kuwan maanta ku gelbinaya oo kaa hor yimaada dulqaad baan kugu waanin ku ducayno runtii ilaahayna xilkaa kugu asturo caaqilnimada. Nimanimo buu sheegtaahe annagu waxaan ka wada imanay galbeed oo isku irid baa nahayo waxa laga yaaba si yaroo gaara inaan u dardaaro yoonis waxaan leeyahay aad ka soo gudubtay inamadii dhallinyaradii odaygii aan la idmanin eed raacaysay ay darhaad u dambaysay oo laga soo gudbay horta ciddaad raacaysa waa cid idman marka horeysa intaa waan kaala dardaarmayna. Labaad yoonis dardaarankaan ugu celinaya waxa weeye reerka ku idmaday laba nin baa kaaga iman doonta, labada nin adigoo ka ma labada nin oo wada joogta un u garqaad, laakiin labadoo kale maqan ha u garqaadin. Haddaad labadoo wada joogta u garqaado waxba hagaagi, laakiin haddaad kii kuu soo horreeyey uun wax u sheegto waxba hagaagi maayaan. Yoonis waxaa adiga ku odhanaya waa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga hayso calayhi salaam salaame calooshuna ha kuu fayoobaato, cidna caloosha wax ugu qaban meeshana waxaan leeahay war intaa dadka la caleemasaara halkaa lagaga hadhaay war halkaa kaga hadhina war gurigii iyo gaadhigiiba labadaba u soo yiibiya. Waxaanan leeahay sidaa aad u soo gelbiseen eed halkaa u keenteen beelweynta aad halkaa u keenteen baan leeahay yaa inaad halkaa kaga hadhin. Dadkana waxaa badan sida kaninika cidda la keenaay war hebel war ninkee inoo adadan oo ninkee muramaha inoo xajiya oo ninkee wax geynaa oo ninkii hore sidaa maanta kaa kolka loo doonto ku berito iyo aad u murma ayuun baa loodhan doonaa warkan uu jilicsan yahay ninka hebel baa iyaa murama adagay kalidaana ha tashanne beesha la tasho, kalidaa ha talinne beesha intii lagu xilsaaraaya ha kula taliso, kalidaa go'aan ha gaarine go'aan laguu dhiibay ku tali. Isla waan sadaqaanaa in badan baan soo wada joognay, haddii la dhaahdo waan kugu ducaynaynaa. Salaadiin badan baa ka hadlay dhaqankii oo waxaa laga hadlay taariikhii jiray, anigu waa duco iyo soo dhoweyn. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo oo isoo duceeya. Waxaan leeyahay dhammaan sharafta iyo culummada iyo uqaasha iyo sultaanada iyo anigu kolley anagoona aqnaay baa wax shaqayn jirtay raggaas oona xil bahaynba anagu kolley baa joogi jirtay rasha iyo hawlaha awood ahay jirtay. Maanta waxaan leeyahay daalkii aad doonaysay baarimiday baa awood aad u hayda baarimiday soo dhaweeya waan waxa garab kama hay qabtaan ilaahay nigan.